kulan maanta ay ku yeesheen xubno ka tirsan xildhibaanadii hore ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay kaga hadleen khilaafka soo kala dhaxgalay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxayna xildhibaanadani ugu baaqeen Professor Jawaari gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya in uu iscasilo maadaama muddadii uu xilka hayay uu dhammaystir waayey in la qabyo tiro dastuurka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay yidhaahdeen nimanka siyaasiyiinta ninka odaga oo gudoomiyaha oo maxay tahay maxamed maxay tahay Usmaan Jawaari waxaan kula talin lahaa oo talayga oo nasiixayga maadaama wada hadalka afar saddex goor horta kala hadlay maadaama shalay goboodiiba dhacday oo reerkiisii ay kala noqdeen taqadi aniga oo saaxiibkay inuu dalka iyo dadka intuu u tiro uu iscasiro ayaan anigu kula talin lahaa. Qolooyinka laleeyay faragelin bay wadaan iyo waxaan ay wadaan dadka faragelinaha wada oo beesha caalamka dad baad maxay tahay waxyaalo badan wada iyana inay ka joojiyaan. Dadka baarlamaanka baqi gelinaya oo leh haddaad sidaa yeelo weydo kursigiina la waaya oo hay-adaha ah hay-ada shisheeye ayaan ogahay wada oo la soo hadlaya hadda dad baarlamaanka ka mid ah. Waxa kale oo yaaba waan rabaa odagaygaas iska retire garay iska jiifay keenay ay tahay gardarra Soomaaliya inaan ka markhaatifdo oo cabdalla iga horreeyana u sheega waxaan rabaa shacabiga Soomaaliya inaan la hadlayo. Baarlamaanku iyaga weyn dadkan u daneynayna inaan laga burburin laakiin shacabiga Soomaaliya la hadlayo. Qof la dacweeyey dhaqan Islaam iyo dhaqan gaalo weligeed yaa maqlay oo arkay qof la dacweeyey oo isaga dacwada qaadaya. Meesha bahashaani ay maraysaa iyo caqli xumada ka socotaa meeshaas. Aaw dacwada iga soo qorteen yaa iga soo qoray. Xeer buu leeyahay baarlamaanku annagii sheegnay kuma celcelinayno wuxuu leeyahay baalkii xeer hoosaadna wuu leeyahay dastuurna wuu leeyahay caqlina wuu leeyahay qolooyinka sulx sulxa la wadaan weligeyba reer sulux maahay baarlamaanku sharci baa u yaalla sharcigaasu kala baxaa haddii sidaa uu xildhibaankii ka horreeya sheegayna nin dacwad laga keenay oo ila dacwaddii kiiskii ay ugu soo oogteen waa jabay duka meel sharciga islaamka ka gaal kato ma aragano. Saddex jeer buu kala hadlay gudoomiye Jawaari. Jawaari waxaan leeyahay baarlamaankii sagaalaad albaabadaad u xidhay keligaa baa ka soo haray keligaa madal baad samaysay oo sharci darro dastuurkaad ku tumatay iska dacwadoodka baarlamaanka dastuurkii Soomaalisku isugu timid dad ku tumatay madal baad ka raacday. Waxaan ku leeyahay intaan lagu qaawin in maryaha laga saarin oo la oran qodobada lagu soo akhriyin iscasil baa ku leeyahay oday weyn baate iscasil waxaad ku dhawaaqaysana waa la arkiyey inqilaab adaa sameeyey xukuumada uu eedeynayay gudoomiyaha baarlamaanku uma arko in inqilaab sameeyey isaga inqilaab sameeyey baarlamaanka inqilaab ku sameeyey. Waxaan leeyahay taas waa Jawaari gudoomiye Jawaari intaan lagu qaawin iscasil baan leeyahay waa talo. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay baaqyo la xidhiidha madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka baaqyada diraya ayaa ku kala aragti duwanaa qaabka ay baaqa u dirayaan iyadoo qaar ay aaminsan yihiin inuu xilka iska casilo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdi Cismaan, Maxamed Faradheere, Star TV, magaalada Muqdisho.